runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikhi ah weeye, waa maalin ummaddeenna ku weyn una baahan inaynu weynayno. qof kastoo innagayna ka midana uu ka qayb qaato, maadaama aynu maanta aynu guddigeenno in aynu isdiiwaan gelinno oo si aynu berri ugu codayno masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna ciddii hoggaamin lahayd. waxaad og tihiin doorashu waa isdiiwaangelin weyn. haddii aynaan isdiiwaangelin, hadda doorasho kama aynu qaybgelin karno. waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugala hadlo anigu. maanta waxaa dhallinyaradu mar walba ay ka cawdaaneen mustaqbalkooda. waxaan maalin dhaweynta la kulmay dhallinyaro jaamacaadka ka socda. waxay ii sheegeen in ay maaragtay dhowaan jaamacaadkan boosaaso ka qalimijabiyeen 900 oo dhallinyaro ah. dhallinyaradaasi runtii cabashooyinkoodu waa badan yihiin. waxay ka cawdaaneen mustaqbalkoodu inaanay xor u ahayn in ay wax meesha ay rabaan u tartamaan, waxay rabaan doonaan, cod aynan lahayn. dhallinyaroy, waxaan maanta idin leeyahay, maanta tala idinla gudboon tahay. maanta barnaamijkaani waa inuu hirgalaa. waa inaad aabbaha iyo hooyadaa soo kacaysaa oo diiwaan gelisaa. waxaan rabnaa inaad, waxaan xusayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Bari oo shalay nagu soo booqday xafiiska. wuxuu igu yidhi hadal aan runtii maskaxdayda aad u soo celcelisay. wuxuu dhahay, haddii barnaamijkaanu suurtagelin waayo, 66 dib loogu noqonayaa ma jiro, Puntland ma sii jiri doonto. dhallinyaro, hareeraha ka istaaga barnaamijka, difaaca, meel kasta u istaaga, ururada, dowladda, ciidanka, cid walba inaa hareeraha ka istaagtaanin si uu barnaamijkaani u suurtagalo. ilaah idankii wuu inoo suurtagelin doonaa, waynu ku guulaysan doonaa. waxaan rabaa oo kaleeto bulshoweynta reer Puntland ama bulshoweynta Soomaaliyeed, waxaad og tihiin waxaa ka socday Puntland markii ay barnaamijkan go'aansatay, dowladduna ku dhawaaqday. waxaaynu ka fekernay barnaamijku ma suurtagelin karaa, ayaa laysu weydiiyey. kabacdina waxaynu nidhi war aan sahan dirsanno. sahan baa la dirsadaa hadduu reerku guurayo. sahankaasi warka uu soo celiyo baa ama beeshu ku guurtaa ama ku nagaataa. 2020-kii waxaa la go'aansaday 3 degmo in laga qabto doorasho. wuxuu ahaa sahankii ay Puntland dirsatay. sahankii wuxuu soo celiyey wixii quruxda badnaa ee caalamku la yaabay, ee xitaa ururadii xisbiyadii Soomaaliland ka jiray ay la yaabeen. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi reer Puntland 3 tuulo buu ku tilmaamay magaalooyinkeenii. 3 tuulo ayay caalimka ka gadeen, annaguna waxaan gadin la'nahay, dal dhan baanu gadin la'nahay. dareenkii ay caalimka gelisay, waxaan la joogay oo aan runtii markaan ka qaybgalaynay magaalada Qardhaan joogay, daawadayaashii caalamiga ahaa lisaanul xaalkoodu wuxuu odhanayay war dadkaanu waa codayn jireene, xaggee ka codaynayeen 15-kii sano u dambaysay. gabdhihii ku dhalayay xusuusta, gabdhihii ku dhalayay iyagoo safka taagan 12 saacadood safka taagan ku umulay, haddaynaan maanta u helin, hadde waxaad ogaataa inaan mas-uuliyad darro ay tahay. marka waxaan rabaa, annagu waxaan u bixinay ururka Sinaan iyo Cadaalad Sincad, waxaan barnaamijka ugu magac darnay geedi sahan leh. sahankii waa guulaystay, reerku waa geedi. doorashadana maxay ka dhigan tahay? nin barafaysara ayaa la weydiiyey markii 3 degmo ay dhacayeen. waxaa la weydiiyey doorashada Puntland iyo doorashada Soomaaliland ka dhacaya maxay ka kala dhigan yihiin. siduu u qeexay, meeshaan aynu joognaa waa jaamacad, dhallinyaro badan oo waxbaratay baa fadhida. qeexitaankaasi fiican u dhageysa ninka barafaysarka ah. wuxuu dhahay doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. maxaa yeelay
تنبنت سومالي لأنه وحي أتاقنتها كلا قوة سومالي أي أتاقنتها ما حي قلت كلا أتاقنيه حدية سومالي أنت إذا كلا الدورشة كغبتون ويدو وأي دورشة كهرقلون ويدو ودقال إيو نباتة كسعوتو دي سومالي لأنه كبو ليس الدورشة دي هذا وحا إمانيسا إلا يرادان وعالم كاكدان ور أنه ودتك أسعونا يلما جوين كرنيه نقل قوية واكتاقناي tan gunti laan waxay u taagan tahay hadii ay guuleysato war Soomaaliya inteeda kalena dimuqraadiyadu waa ka dhicin kartaa haday gunti laan ka dhacday galmudug baa hadda bilowday oo iyaduna maartay on the line goboladi kala bilaabin doona hormuud inaan ka noqono barnaamijkan reer Soomaa reer gunti laanu diyaar ma u tihiin ilaahay idinkii waa guureyna uu mira dhalaya dawladda waxaan kula talineynaa cid kasta oo wax tabaneysa in lala fariisto tiibag waxaan leenahay la fariista dadka wax tabanaya anagu waxaan qayb ka nahay xalay oo dhan anigu baa soo jeeday waxaan u soo jeeday cidii qanaacad rabta inaannu qancinno in aanu nabad ay barnaamijkeenu noo ku dhamaado waa u taagnaaneynaa maalintii aan barnaamijkan qaatay oo aan anagu go'aamiyay 2017kii ayaanu dhisnay ururka Sincad oo aanu diiwaan gelinay maalintaasan waxaan ku iri doorasho dambe oo nooc kale ah ma ka qayb galayo waxaan diyaar u nahay one man one vote hal qof iyo hal cod inaan gaarno in sha Allah waa guuleysanaynaa guul baan loo rajaynayaa gacmaha aynu isqabsanno dhallinyaro shicib waayeel qof kastaaba barnaamijkan aynu hareeraha ka istaagno qofkeennii aan qanacsanayn aan qancinno ciidamada amniga iyo dowladda waxaa laga rabaa in ay amnigana sugaan dadkana ay qalbigooda dejiyaan tusiyaan barnaamijkan inay iyagu leeyihiin inay socosiin karaan in hareerahan ka istaagayna waa guuleysanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.